هيلابن إنا سبسكرايب تري هذا سياها كان أول حريرنا والله عوا سكوات كي شاميليكو يلا سمين دونايو شاميليكي أيا صرنا قنا يعوا والله دعوة وينه بس صرنا قنا يوا ترتن علوس وهادوني دلوقتي عليه هاي وترتن يكو كل مان كوعها جوا وين قارد يورو ولي بكوح ذكوب كان قادة وحلو أركيني تاي تن أجو أود بدن قارد يورو وحكو ترتم كوب كان حوج وينته أما اللي بحدو بكو ترتم مركع عوا سكوات كي دعوة وينه بس سمين يا وحنا كوب كخيب قليا صدن يلا بكوحات أو من أفر جروب لا استعمالي دونا أما أفر جروب قلي دونا وحنا كقولي يستون غن دونا هل كوحات أو قرة صدن إلا بكوحات أيه إسكوت كخيب قلي يا كلينا وحنا كقولي صدق دونا كوب كان كلي هل كوحات عوا هل كوسكوت كتشمليه وكان عيو وحاسدوا كلا لقوس ما يدونا أما لقوا بحيد دونا أول مرينا وأوين يكشرتو أول مرينا تحيد جوفي عن سنة كيوفا ويكتر شمايان مودريتش رونالدو iyo waliba ninkii raaxdo maxamed salaah ayaa inuu ku tartami doono xidiga sanadka ugu fiican caawa la bixin doona waliba sidoo kale waxa la bixin doona gool haya ugu fiicnaa sanadkii hore qadka dhex ugu fiicnaa difaaca ugu fiicnaa iyo weerarka ugu fiicnaa waliba gabdhuhu ayaa inuu abaalmarin heli doona marka caawa abaalmarino badan ayaa jiri doona isku adkina meesha baa lagu sameyn doona hadaba caawa kooxu waxa loo kala qaadaya min dere dere baa loo kala qaadayaayo dheriga koowaad dheriga labaad ka saddexaad iyo kan afaraad ay noqon doonaan oo dherigood waxa gali doora kooxaha soo qaaday Champions League Europa League horyaaladooduna kooxaha soo qaaday baa groupka koowaad gali doora yaani dheriga koowaad gali dooro iyagaba inta la safo ayaa kuwa kale lagu beegaya marka dheriga koowaad caa waxa heertay Real Madrid Atletico Madrid Barcelona Bayern Munich Manchester City Juventus PSG iyo waliba Look Matifa Moscow ayaa dhariyada koowaad xirtay oo waxay isugu jiraan koox soo qaaday dhagaweynihi koox soo qaaday Europa League iyo kooxaha kale oo soo qaaday horyaaladoodu dhariga labaad kuwa marka la safo waxa ku aadi karaya dhariga labaad kooxaha ku jira sida Borussia Dortmund Porto Manchester United Shakhtar Donetsk Benfica Napoli Tottenham iyo waliba kooxda Roma ogowna kooxaha isku wadanka isku gurub ma noqon doonaan dhariga saddexaad waxa ayuu ka muuqan doonaa caawa Schalke Liverpool Lyon Monaco Ajax Amsterdam CSKA Moscow iyo waliba kooxda PSV oo lagu daray kooxda Valencia boodka afraad ama dheriga afraad iyana waxa caawa ka soo muuqan doona kooxaha Victor Belsen Club Brugge Galatasaray Young Boys Inter Milan Honfin Crystal Belgrade iyo AEK Athens ayaa ka soo muuqan doono marka waa ka caawa grupyadu ayaa squadkoodu la sameeynaayo dheriga koowaad baa la safaya dheriga labaad baa lagu xijinaya yaani dheriga koowaad oo aan ku sheegay kooxaha Champions League kooxda Champions League soo qaaday kuwa horyaaladu soo qaaday kooxda Europa League soo qaaday marka la kala qaado oo mid meel la geliyo ayaa board 1 ka dheriga labaad lagu kala aadinaya kooxaha ku jira dheriga saddexaad baa lagu sii aadinaya dheriga afraad baa lagu aadinaya sidaas bayna grupka ku dhamaanaya marka waa kaayo hadaba kooxaha Ingiriiska hadii aanu fiirino sida Manchester City Tottenham United iyo waliba Liverpool caawa waxaa laga yaabaa grupyadu inay ka helaan grupyo iska sahla yaa ay ku urordi karayaan waxa xitaa macquul ah inay ku beegmi karaan grupyo shuba tusaale ahaan Manchester City oo soo qaaday Premier League sanadkan hadii ay noqoto grupka ay ku beegmi karto caawa waxa suurtagal inay Man City ku grup noqoto iyadoo City ah oo lagu daray Porto Moscow iyo AEK Athens laakiin City hadii caawa nasiibkeedu uu darnaado waxay gali karaan group kala shub ah waxaanu noqon karaya Manchester City oo iyadu ah Borussia Dortmund Valencia iyo Inter Milan marka waa midna shub midna waska caadi marka City labada dhinac way mid noqon doonta ya in ku beegmata laga yaaba Porto Moscow iyo Athens hadii loo adkayo City caawa oo ay qaru ku dhacayna Dortmund, Valencia, Inter Milan bay ku grup noqon karaysaa. United iyo hadii aanu fiirino caawa, waxa suurtagal inay ku beeganto kooxaha Lokomotiv Moscow, Ajax iyo Athens. Laakiin hadii Manchester lagu adkayo caawa, waxay gali karaysaa grup ay ku jiraan iyagoo United, Real Madrid, Schalke iyo Inter Milan. Marka Manchester dhibaato ay ku noqon doonta. Tottenhamna caawa waxa macquula inay ku grup noqoto Lokomotiv Moscow, Ajax iyo Athens. Laakiin hadii lagu adkayo caawa,
group gerilla giliya waxay noqon doontaa inuu ku beegmato Tottenham, Real Madrid, Monaco iyo Inter Milan. Liverpool hadii caawa squadka Champions League ay koox ku beegmayso waxay noqon kareysa Moscow, wa Lokomotiv Moscow, Porto iyo waliba Tennis. Laakiin hadii caawa lagu adkeynayo group adag la gelinayo waxay noqon doontaa inay ku beegmaan Real Madrid, Borussia Dortmund iyo Inter Milan. Soddon iyo labada kooxood ayaa caawa squadka loo sameynayaayo mid uun baan ku guuleysanay sanadkan ciyaaraha dhagaweynaha ee Champions League. Marka waan warki doona caawa hal saac fiidnimo ayuu soo galaya squadka Champions League, waliba abaamarinno weyn ba meesha lagu bixin doona, qodobada ba jiri doona. Waan warki doona ciyaaraha wareega grupeeda Champions League, waxa la ciyaari doona 18 ka September ayaa la ciyaari doona, iyo kulanka ugu dambeeya grupka looga baxayna waxa la ciyaari doona ya 12 ka December ba la ciyaari doona. Iyo marka waa ka caawa squadka Champions League sida uu noqon doonaayo hadaba squadkii caawa warki doona soo xaal ku noqdo marka Champions League ciyaarihiisu wataa waxay bilaabanayaan September 12 December na wala soo afjaraya, iyo markaas wareegi 16 iyo 8 iyo semi-finalkii iyo finalkii la aadi doona, inkastoo sanadkan far la rajeynayo in loo isticmaalo ciyaaraha dambe ee dhagaweynaha. Marka waa kaayo caawa sidoo kale abaalmarino kala duwan meesha lagu bixin doonaa, waxa lagu bixin doonaa xiddiga sanadka ee qaaradda Yurub ayaa lagu bixin doonaa, iyo waxa u tartamaya caawa Modric, Ronaldo iyo Mohamed Salah. Ninkii caawa cimamata waanu arki doonaa, iyo sidoo kale goolhayaha ugu fiican waxa caawa ku tartami doona goolhayaha la yiraahdo Alisson Barca, Gianluca Buffon iyo waliba Keylo Navas. Difaaca ugu fiican waxaa ku tartamaya caawa Marcelo, Ramos, Varane. Khadka dhexe waxaa ku tartamaya De Bruyne, Kroos iyo Modric. Halka weerarka ku tartami doonaan caawa Messi, Ronaldo iyo Mohamed Salah. Marka waa ka caawa squadkii Champions League iyo abaalmarinta xiddiga sanadka Yurub iyo abaalmarinta goolhayaha ugu fiican, daafaca ugu fiican, khadka dhexe ugu fiican, weerarka ugu fiican ayaa la bixin doonaayo. Waanu arki doonaa kolay suu xaal ku noqdo caawa 32 kooxood ayaa loo faysteen doonaa squadkooda la sameynaya. 32 kooxoodna kooxi ka mid ah ayaa noqon doonta kooxda ku guuleysata koobka kan ee dhagaweynaha, oo ah koob aanu sinaba loo heli karayn, koob ka dhagaweyn kuwa kale, koob ka cimaamadan kuwa kale, koob ka qiimo weyn kuwa kale. Champions League caawa dib ayuu u soo noqon doonaayo. Waanu arki doonaa guuleystaha Champions League gruubka ugu adag Champions League, xiddiga sanadka Yurub guuleystihiisu, goolhayaha ugu fiicnaa sanadkii hore, difaaca ugu fiicnaa, khadkii dhexe ugu fiicnaa iyo weerarka ugu fiicnaaba waynu arki doonaa oo waynu sugi doonaa. Kolay wixii meesha ka soo baxa waanu arki doonaa. Iyo caawa wale waa loo yaabaa ninkii gruub geeri gala gariiska kooxiisa United waa lagu yaabaa, City aduna la mid ah. Waxaa ka daran baa caawa nimanka la yiraahdo Tottenham iyo Liverpool sanadkan, Arsenal iyo nimankii ma joogaan, iyo Chelsea xitaa Milan lama hayo ayaantan. Waan arki doonaa caawa waa ka squadkii sidaa ayuu u dhici doonaa, gruubyadu sidaa bay noqon doonaan. Nabadgelyo.